assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baakhiyaata hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kastood ku sugantihiin kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee tv ga star ku leeyahay magaalada hargeysa. waxaana idin warrami doona anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a ku-xigeenka ismaamulka soomaalida ee etoobiya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada caasimada ee hargeysa. isaga iyo wafdi hogaaminaya waxayna ka qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee somalilan muuse biixi cabdi. dowladda somalilan ayaa waxa ay ka hadashay baadhitaan lagu hayo hantida gaarka ah ee ay leeyihiin baraasaabyada iyo maayirada somalilan. wasiirka wasaaradda caafimaadka ee somalilan ayaa waxa uu magaalada berbera ka furay mashruuc lagu horumarinayo caafimaadka. daawadayaal warka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda ruushka ayaa waxay ciidamadeeda kala baxaysaa waddanka suuriya. madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putinna waxa uu ka digay go-aankii madaxweynaha dalkaasi maraykanku uu ugu aqoonsaday magaalada qudus inay tahay caasimada waddanka yuhuudda. akhyaarta hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga kuwa ugu doorka roon leh. qodobada iyo qodobo kale faahfaahinteeda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.